aan barnaamijka marka hore share gareeya. Fadlan, barnaamijkani waa barnaamij muhiim ah, share garee inta aanan bilaabin. Intaas aad ka codsanno. Waa mahadsantihiin, Cabdifataax. Asxaabta waraysiga la socda, kumanadiina hadhow baan akhriyi doonaa. Marka hore hala share garee barnaamijka, gruubada dhig, dadka ku taagaree, ku invite garee. Waan ku arkayaa, aad baan ku salaamayaa. Amiisha waan ku salaamayaa walaal. Maanta waraysi baan qaadanayaa aad u qiimo badan. Marka waan arkayaa taliye Maxamed Ilkacase uu ku jiraa barnaamijka. Waana soo qaban doonaa. Laakiin barnaamijka marka hore, mubaarak soo dhow kanadi. Dhammaantiin soo dhowaada. Qolooyinkii dir ii yara jooga idinku dirti iyo maanta waxaa ka hadli maayo. Cid kalena ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ciidanka dib u xoreynta Soomaaliland. Magacaas ciidanka dib u xoreynta Soomaaliland oo uu wato Kornayl Caare. Ciidankiisii mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ayaynu waraysigan ka qaadi doonaa haddii alla idmo. Su-aalaha la weydiin doonaa waa inta aan ku soo qornay meesha, su-aalo kale oo iyaguna dhextaaliina way jiri doonaan, iyo qaar xagga hoosinuu yaallaaba labadu way jiri doonaan. Barnaamijka gruubada ku tuura, taliyihiina waa inuu ugu jiraa. Waana soo qaban doonaa wax yar kadib haddii alla idmo intaan bilaabanna barnaamijka. Dhammaantiina soo dhawaada jeegaanta lagu taageereeyay iyo cid walba oo ciidanka aan ka warhaynin. Maanta ciidanka inay barataan rabnaa. Su-aalahaasna waxaan si dhiib liya oo magaraansaayay cilmiyaysan u weydiin doonaa magaraansaayay taliye Maxamed Ilkacase, maadaama uu ka mid yahay ciidanka iminka jooga. Xaggay joogaanna wuu inoo sheegi doonaa hadafkooda iyo barnaamijkooda wuxuu yahayna wuu inoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo waraysiga ku jiri doontaa hadafka loo sameeyey ciidanka dib u xoreynta Soomaaliland muxuu yahay, maxaa sababay waqtigan in la sameeyo, maxaa sababay wax walba sabab bay leeyihiin. Sababta lafteedana waan weydiinaynaa. Halgan aan sabab lahayni iskama bilaabmo. Waan ognahay SNM, Somali National Movement, dadkiina share gareeyey aad ba mahadsan tihiin. Durbaba wax boqol ku dhow baa share gareeyey, intiina kalena share tataabtan. Waa mahadsan yihiin dadka runtii gruubada inagu tuuraya barnaamijka. Barnaamijkana waan bilaabi doonaa sida caadi aynoo haydna aayada qur-aan ku bilaabi doonaa, kadibna barnaamijkan geli doonaa. Su-aalahaas aan u soo diyaarinay xataa waxaa ku jira su-aalo adigu aad weydiin lahayd maanta ciidanka Caare ama Caare laftiisa haddaad la kulanto. Su-aashii aad weydiin lahayd annagaa ku weydiinayna, annagaa ku weydiinaynaa oo ciidankiisii kuwii saraakiishii ku sarreeyey ayaaba barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Marka ha ka welwelin su-aal wal oo aad u baahan tahay inaad weydiiso, inaad xagga hoose noogu reebto. Xagga hoose noogu reeb wixii su-aala ee aad weydiinaysaan taliye Maxamed Ilkacase oo nagu ogolaaday. Waqti dheer buu nagu qaatay inaan soo helo aan waraysano. Waa ogtihiin ciidanka inay xog bixiyaan waqti dheer baa loo maraa, warkana sida loo raadiyo waa taqaanaan. Warka qofkii markaanad isku meel la joogin, war inuu kaa aqbalo inuu ku waraysto inaad waraysato maaha wax fudud. Ha u qaadanina waraysyada ee dadka meelahan jooga la waraysanayo ama meelahan marmaraya kamaradaha lala wareegayo maaha ciidanku. Ciidanku arintoodu waa very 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 sensitive information that we can share only high ranking positions. Waa information lala wadaagi karo dad gaara, very few numbers. Cid walba looma sheego warka ciidanka. Haddii markaa waraysiga waxyaabaha qaar aan la weydiin Maxamed Ilkacase waxa weeye waa xeelad ciidan baa la dhahdaa. Oo ninka ciidankii ma ogaan kartid sirtiisa ama garabka, garabna waa garab siyaasiya. Waxaa su-aalaha ku jiri doona maanta, dadku waxay aad isu weydiinayaan maxaa lagu dhawaaqi la'yahay garabkii siyaasiga ahaa ee dowladda dib u xoreynta Soomaaliland ee awoodda leh ee saldhigeedu qardhan yahay, maxaa qaybtii siyaasadda lagu dhawaaqi waayey. Qaybtan aan maanta ku waraysanna Maxamed Ilkacase waxa weeye waa qaybtii militariga ee ciidanka weeyaan, waa cududdi ciidanka ayaan waraysanaynaa. Qaybta siyaasigaana kolley waa lagu dhawaaqi doonaa. Already waxaa lagu dhawaaqay Maraykan oo loo magacaabay Bashiir, xogtaasna waa la wadaagayaa. Nin Bashiir la yidhaahdo ayaa Maraykanna loo magacaabay.
ninkaasina waa waxa weeye wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda carre uu hoggaamiyo. Wasiirkaasina runtii wax badan buu qoray, waa nin qoraaya, waa nin xog badan haya, horena mucaarid buu ahaan jiray. Imika booskaas wasiirka arrimaha dibadda Minister of Foreign Affairs ayaa loo magacaabay, Mareykan baan u joogaa. Kolley idaacadaha maalin dhow aad arki doontaa isagoo hadlaya. Dowladda markaas qaybtii siyaasigaana waa la soo wadaa, ha ka hor dhicina markaa qaybtii siyaasiga waa la soo wadaa. Xukuumadda militariguna waxay ku hawlanayd inay ciidan awood ciidan iyo mid military waxba yeelato. Sida wararku nagu soo gaarayaana, gawaadhi ilaa 1000 gaari ku dhow ayaa lagu deeqay. Cidda ugu deeqday haddaad rabto inaad ogaato ma ogaan kartid. Waxa kaloo su'aalaha ku jiri doona, ciidamada Puntland taageero noocee ayay siiyaan ciidanka carre? Su'aashaas dadka qaar waxay u haystaan carre dadku wataa inuu yihiin magaraan sahay reer Puntland, saldhigbay siiyeen, laakiin waa dee magaraan sahay waa nin horta isku filan, wixii siina waa u dhan yihiin. Waxaan u haystaa well trained army force bu haystaa. Barnaamijka la shargareeyo marka haddii aad u baahan tahay inaad ogaato yaa dacmiya yaa caawiya ciidanka carre, xaggee ayay wax ka helaan, waxaasoo dhan runtii wax la ogaan karo maaha, oo diyaarna uma nihin inaan wararka sheegno, waayo wararka noocaas waxa weeye waa very sensitive information, cid kale lama wadaagi karno. Barnaamijka la shargareeyo, weli barnaamijka ma bilaabin, waa iska hordhacan. Waxa kaloo su'aalaha ku jiri doonta, ma laga yaabaa in odayaal laydiin soo diro oo barnaamijkan uu soo afjarmo? Odayaal da sida caadada ahayd, odayaal inta la abaabulo oo jeegaantu abaabasho, ma laga yaabaa inay odayaasha u diraan carre si uu carre loo soo maslaxo? Su'aashaasi waxaa ka jawaabi doonaa taliyaha, waxa ay la tahayna uu sheegi doonaa. Waxa kaloo runtii ayn in badan ognahay in wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu sida fiinta uga qayliyey carre. Maanta u dambeysayna isaga iyo Nuux Taaniba ay ka hadlayeen arrinta carre, sidii loo soo carre magaraan sahay wadahadal loola furi lahaa. Isaga inoo sheegi doona wadahadalka inay aqbali doonaan, wadahadalkaas haddii ay wada hadlayaan halkuu ka dhici doonaa, maadiis buu ka dhici doonaa, muwadamada jaarku ka dhici doonaa. Isaga inoogu sheegi doona waraysiga, haddii alla yidhaahaan wareysan doonaa. Waa maxamed oo soo galaysa hadaba insha allah. Maxamed, aad baad mahadsantahay taliye maxamed. Runtii hal mar ha la soo dhaweeyo taliyaha ciidanka dib u xoreynta Somaliland, taliye maxamed ilkacse, mar hal mar la soo dhaweeyo flowerka iyo magaraansaayay wadnaha wax walba la soo diro. Waa ciidankii dib u xoreynta, iyaga ayaa naftooda huraya, iyaga ayaa shilinkooda isku wada. Waxa weeye waxa lagaga baahan yahay dhiirigelin iyo taageerid. Waxaan weydiin doonaa sida qaabkee lagu soo geli karaa ciidanka dadka qurbajooga, dad badan baa malaayiina rabaa inay carro yimaadaan, wadaday soo marayaan, journalistka loo marayo dadka sidee ay magaraansa noqonayaan? Arrintaasna waraysiga dhexdiisa ayaan ku weydiin doonaa. Hala soo dhaweeyo maxamed ilkacse waa diyaar baan filayaa. Dadka runtii komanadooda waan akhriyi doonaa. Maxamed ilkacse hal mar hala soo dhaweeyo, waayo waa taliye u dagaalamaya cadaaladda. Dadkani waxay u dagaalamayaan cadaaladda iyo xaq ayay u dagaalamayaan, maaha dad magaraansa dan reer ka sheekeynaya oo ama dan reer magaraansa raba inay ka shaqeeyaan. Runtii dadkaas waxa weeye waa dad raba in dalkan iyo dadkanba cadaalad ay ku naaloodaan, intuba mana rabaan inay iyagu manfac ay ku helaan oo qura ma rabaan. Hala soo dhaweeyo intaas. Barnaamijkana wayn bilaabi doonaa. Maxamed Ilkacse, mujaahid maxamed ilkacse ma aha nin magaraansa runtii fudud, waa nin khibrad ciidan leh, in badan ciidanka kasoo ku jiray Somaliland, guulo badanna soo hooyay intii ciidanka u ahaa. Isagaa iskiin bari doona, waan iskiinkiin kala baxayaa. Fadlan hala soo dhawaaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Qolada jeegaantu ha iska dhegeystaan, daa iska dhegeystaan maanta. Su'aalahana waa su'aalahaas, 10 su'aalood iyo 10 su'aalood oo kale oo iyaguna dhextaal noo ah. Intaas baan weydiin doonaa haddii la idhaahdo. Barnaamijkana dhammaantiin 400 iyo dadka 40 ku dhow, hal mar sheer dhaha,
ciidanka waa inaad magaraansa dhiirigelisaan, waa inaad dhiirigelisaan hal mar, waa inaad sheerta taabataan. Aad baa mahadsan tihiin. Runtii waxaa jira Saciid Hayba soo dhawow dhammaan halgamayaasha taageersan xukuumadda caare, fadlan barnaamijkan gudbiya. Dhammaan dadka magaraansa barnaamijkan taageersan ee gudaha dibadda joogana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waana soo qaban doonaa taliyaheenna siduu bal xog nooga siiyo xaaladda ugu dambeysa imika. Waan soo qaban doonaa haddii la idhaahdo. Maxamed Ilkacase soo gal hal mar soo gal, si fiican kuma arko. Haddaa arkaysaan Maxamed Ilkacase taliye, Maxamed Ilkacase igu caawiya si aan bal u soo qabto. Qofka arkaya halkan ka arkaya hay sheego, fadlan hay sheego, ha yidhaahdo waa kaasi soo qaba. Barnaamijkan la shargareeyay dhammaantiinba waan soo qabanayaa. Demee sug waxyar suga, waxyar suga. Waxaan soo qaban doonaa taliyaha, waa ku jiraa kulley. Waan arkay imikaan arkay hala soo dhaweeyo taliyaha. Waxa weeye ninkaas nafti huraha ah waxa uu magaraansaayay u halgamaya qurbaha jooga, meel walba jooga ayuu halgamayaa. Maal kalena idinkama rabo, magac idinkama rabo, wuxuu idinka rabaa ma jirto, just only inaad dhiiri gelisaan. Dhiiri gelin qorshe. Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. aad walaal, aad halka dad ku jira dhammaan waan salaamayaa. Dadka xaaqudirka ah dhammaan waa idiin salaamayaa. 114 isku salaamaya, ma garad? Maasha allah, soo dhawow taliye Maxamed Ilkacase, waa aad baan kusoo dhaweyneynaa. Waan kaa qaadnay salaanta 114 qur-aankeed nagu salaantay, mid la mid a ayaan hawada kusoo marinaa. Maanta kolley dadkii halgankao dhan baa ku jira meeshan, siyaasiyiin waa ujeeda. Waxaan ujeedaa qeybtii garabkii siyaasiga oo kolley iyaguna dhowaan lagu dhawaaqay doono, reerina qaar lagu dhawaaqay. Marka hore waan kusoo dhaweyneynaa taliye Maxamed Ilkacase oo ku sugan meeshaad ku sugantayna waad noo sheegi kartaa insha allah. Marka hore waxaan ku weydiinayaa su-aalahan bilaabi doonaa. Marka hore dadka magacaaga sheeg, magacaaga si fiican u garanaa. Horta magacaaga kooban iyo taariikhdaada. Magacayga waxa leedahay Maxamed Yuusuf Saalax, ma garatay? Taariikhdu waxaan dhashay 77 ayaan dhashay, ma garatay? Waanka si fiican baan u gartay, sax. Okay. 77 baan dhashay, dugsi hoose waxaan kaga baxay magaalada Togdheer oo Burco, ma garatay? Iskuulkeed ka baxday? Maxamuud Axmed Cali. Marka waxaad ka baxday idiotkaagii, waxaad ka baxday dugsiga hoose dhexaa soo maaha Maxamed Cali? Maxamed Axmed Cali waa hoose dhexe. Dabadeed waxaa la noo qaaday, waxaa la noo qaaday Soomaaliya, bedel Soomaaliya Muqdisho. Xamar baana noo bedelay ardayda berigaa, waa laisku iskuulkii dambena waxaan ka galay Muqdisho. Sidaasaan ardaydii gurmadka ah, ardaydii xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigay baan ahaa, ma garatay? Aad iyo aad. Halkeed ciidanka ka gaadhay, darajadeed ka gaadhay xilligii dowladdii la riday rejiimka ahayd Siyaad Barre, maxaad markaa ahayd xilligaa, maxaad ahayd? Walaal waxaan ahaa ardaydii lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ka baxay dugsi sare ayaan ahayn. 2 sano shaqo qaran ah ayaan geli jirnay, ma garatay? Waan gartay, labadii sanaad si fiican soo ima maqlaysaa. Si fiican. Waxaad ku soo noqotay ciidamada Soomaaliland xageed ka tirsanayd, bal information markii aad Soomaaliland dee la go'ay 1991-kii lagu dhawaaqay Soomaaliland, xageed ka tirsanayd, xageed markaas markaasna aad ku horta waxaan ahaa horta jabaatii SNM ururkii dhaqdhaqaaqa wadariga Soomaaliyeed ayaan horta noqday. Waxaan soo galay halgan anigoo inaa dhalinyaro ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa guddoomiye markaan noo noqday. Aan meesha ugu yimid Siraayo, wuxuu ahaa xilligii laga bedelay
dabadeed waa tii dalka la soo galay anigu wax la socday maxamed axmed mire maxamed nuux axmed mire maxamed ayaan la socday ciidankii burcaa soo galay baan ahaa ma garad aad iyo aad sax oo kasoo galay xagga hawdka xagga hawdka kasoo galay xerada harada kubadda xil iyo waraabeeye iyo halkaa kasoo galay ayaan ahaa ma garad waan gartay markii dambe ciidankii waxa lagu dhawaaqay nito onekii baa lagu dhawaaqay somaliland kunistaageeda ciidamadii waxaa noqday booliska ugu horreeyey 300 ee somaliland ugu horreeyey lagu dhisay baa ma garta waan gartay taliyiin iyo yaa taliyaha markaa waxaa ahaa nin loodhan jiray xasan yuunis abare ayuu ahaa ma garta taliyaha ciidanka booliska mise militariga military iyo boolis markaa may jirin waa isku dhafayaan ciidanku isku dhafay ahaayeen taliye keliya wada lahaayeen dhammaan markii la aasaasay ma garata waan gartay hal taliye keliya lahaa waan gartay markii kadibna waxaad noqotay ciidanka qaranka aad ku biirtay markii ugu dambeysay maxaad ahayd ciidanka qaranka maxaad ka ahayd booliska jamhuuriyadda somaliland booliska jamhuuriyadda somaliland markii jamhuuriyaddii aynu ummadda wada lahayd ayaan dee briiska ahaa waxaan 25 sare briis baan ahaa khibrad meelo badan ayaan tababar noo geeyey qaybta baadhista dembiyada iyo waxaasaan bartay ma garata waxaad baratay investigationka qaybta baadhista iyo dembiyada waan gartay waa maxamed ilkacase taliye markii dambe markii arrintaas aad soo marxaladaha aad soo martay oo dhan snm waad soo ahayd haddii aan taariikhda wax kaa yara weydiiyo maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdii uu ku lahaa muuse biixi snm wallaahi horta muuse biixi rankii hor u jirayna way garanayaan taariikhdana ayadaa isqorta somaliland iyo snm ba wuxuu ku ahaa boog buu ku ahaa wuxuu ku ahaa lugooyo ayuu ku ahaa muuse biixi marna kumu ahayn in somaliland ama snm dhaqaaqdo isaga iyo rajiimkii hore ee siraayo labada waxay ku ahaayeen dhibaato somaliland hor joogta iyo snm ayay ahaayeen inta dagaalada ay ku dhinteen iyo inta operation ay ku dileen muuse biixi iyo siraayo way isleegiin ma garata labadaba waa laba nin aad iyo aad dhib ku ah somaliland waan gartay saraakiil badan bay dileen sida wararku sheegayaan cidday dileen saraakiishii iyaga gacantooda ku baxay ama assassination qorshaysan ahaado ama mid kaleoo la abaabulay ahaado bal yaad mid hal iyo laba qof inkastoy badnaayeen maxaad noogu sheegi kartaa yaad noogu sheegi kartaa wallaahi de way badnaayeen sida ina koosaaro kale ayaa ku jiray ma gartay koreelkii ma gartay iyagoo saaroo kale ayaa ku jiray dee rag badan oo noocaasaa jiray taa leftida kaa ninkaa leftiisa siraaya si toosa loogu eedeynaya si toosa ayaa siraayo ugu lahaa ma garta waan gartay ina koosaar haa mid kalena aan kugu daro meesha waxaa ka jiray dhaawicii snm ayaa qoloqolo loo kala saaray xilligaa isagiyo muuse maanta tan somaliland ay ummadda ay la yaabiyne maanta taagan iyo jeegaantani qaaxay ka jirtay qaaxo qaaxay xilligaa ka jirtay oo dhaawicii snm ayaa la kala saari jiray oo inta garxajiskana laga tegi jiray oo inta isaaqa galana laga tegi jiray inta labada reere sacanduusi iyo habar jeclada dibadaha la geyn jiray dhakhtarada ma garata waan gartay xilli siiraya ayaa sidan wararka ku hayno dhaawaca reerkiisa haddayn si kale u sheegno ayuu qaadi jiray waana sababta ay loodhan karo inay dee qurbaha ugu bateen dadkii kalena dhaawacoodii saasay ku dhinteen way dhaawac xataa dawo iyo daryeel caafimaad may helin dadka qaarna si xun bay u naafoobeenba waan gartay labadaa nin waxaad sheegtay muuse biixi iyo axmed siiraanyo inay rag badan dileen dilal badan qorsheeyeen magacyadoodana waad sheegtay iyo qaar kaloo badan okay
waxaan jecelahay in aan barnaamijka toos u guda galno intaas hordhacda ahayd. Waxaan jecelahay bal marka hore inaad si kooban ummadda ugu sharaxdo maxaa aad rabtaan iyo waxa sababta u goosateen idinku maadaama tihiin iminka tihiin ciidanka dib uxoreynta Soomaaliland, sababtii aad u goosateen, wixii ku kallifay iyo xaaladda guud ee ciidanka. Horta mawlida waad baahsan tahay. Horta waxaa jira halkan weliba sabab buu ku bilaabmaa. SNM ba sabab bay ku bilaabatay. Waxay ku bilaabatay waxay cadaalad darro, dulmi, nin ceesho, cid in loo diido. Intaasay horta ku bilaabantay jabaatii ururkii wadaadaha dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM la oran jiray. Maanta annagu taanu taliyaha carre iyo ayaa saraakiisha iyo ciidamada kale ay u bilaabeen waxa weeye tii dulmigii shalay laga dagaalamay ayaa mar labaad taagan. Annagu waxaynu u baahnayn waxaad inaanu dulmi rajiim baynu iska rinday. Cid baa markaa aynu ku eedeynaynay inay dulmi wadaan, tii baanu ka baxnay. Maantana aynagii baa dulmi gudaheedni mar labaad ay sameeyeen. Marka waa qasab in la baxo, in la dagaalamo. Taa waa qasab, waa mid muqadisa aan cidna looga daba fariisanayn. Mawlidow, waa gartay aad baad mahadsan tahay. Marka bal xaaladda guud ee ciidanka, ciidan badan ayuu taliya carre u hayaa, basis badanna waa leedihiin. Bal waxaad dalka u sheegtaa imisa base ayaa horta leedihiin, tirada guud ee ciidanka iyo xoogga awoodda aad leedihiin inaad ummadda u sharaxdaan. Horta anagu nimanka walaalaheena Puntland halkaasaan mar labaad salaan uga marinaya iyo hambalyo iyo bagoodin iyo madaxweynaha Puntland fadhigana siiyey. Horta dad baa mawlidow halkaa aan ku yara kugu noqday, dad baa horta waxay aaminsan yihiin ama ka dhaadhacsan Puntland bay u galeen dad aynu saynay saldhig siiyey oo Soomaaliland baa halkaa laga burburinaya. Horta ma aha, waxa weeye dadku Ethiopia shaay markayna siinaysay baseka SNM siinaysay oru saldhig u dooran kara ma aha, waa idin saynaa iyo waa dhibaatada ma aha. Labaad iyo mar saddexaad salaad iyo galgacayl iyo walaalnimo aan uga marinaya haddaanu nahay ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliland aan ahay. Ma garatay? Aad iyo aad si fiican baad usharaxday, waan gartay. Marka ku soco haye ilka case su-aalaha halhal baynu geli doonaa. Horta waxaan kuu sheegayaa siyaad baraba wuxuu SNM ku lahaa 40 yar in jirtale waan soo qaban doonaa. Muuse Biixina sidau malaa isagu u haysto ciidanka carre dad yar number yar oon awood badan lahayn ayuu u haystaa. Arrimaha noocaasoo kale miyaanay dhici doonin? Siciid aad ba maadsan tahay, miyaanay dhici doonin tii siyaad barre ku dhacday oo kale? Miyaanay muuse ku dhici doonin xaaladaas? Maxaad su-aasha kaga jawaabaysaa marka la idinidhaahdo waa guuto yar oo goosatay sida maanta wasiirka gaashaandhiguba uu lahaa hal qof oo tegay waxba loo noqon maayo. Su-aasha maxaa kaga jawaabaysaa maadaama ciidankii militariga ee dib uxoreynta tii? Walaal, su-aasha maxaa kaga jawaabaysaa ninka wasiirka? Aad baad horta mawlid u mahadsan tahay. Horta taasi anagu dhiirigelin bay noo tahay. SNM ba waxaa la lahaa 40 jirtee waan soo qabanaynaa. Anagu dhiirigelin bay noo tahay markay la leeyahay 40 annaga soo qabanayno. Ogow inay ciidan kara ay nagu soo gorayaan iyo dhalinyaradana ay soo tallaabayaan, dhiirigelin bay noo tahay. Ma aha mid la oran karo waxyeelay geysanayaan ama 4 qof weeye. Waxa weeye dowladda siyaad barre ayadoo laleeyay 40 in jirtale waan soo qabanaynaa ayay waxay ku noqdeen malaayiin ciidan. Waan gartay sidii unbay ay tahay. Ma garad marka waxaad leedahay tiiyadbare ku dhacday dowladda? Waan gartay. Sax, ku soco, dhamayso. Aad
وحل هذا وقت كان وحل وحل كالجورة وحل كالجورة موسى انت يوسيرك كاشاني كالجوشي جاي انا تاني كوسيرك ارتا نين ورسنجلي اوي نيمكا ورسنجلي ابتيال بانو نهاي وارس دالا حتى نهاي قولة دار هير سناك ارتا انا شرف النجم دي لكي انا كياري استريلي اللي يقولي عارق كل راعي تري وحبي راتي واقون وعرنا كلي عيدن كيسي مالي هرانا ورباهين مركا عقونا ومالي وحن لاي ابتي ماشن عيدن كان عارة وعيدن كيشالي تلكي عاد وقيدي حريوي اسنب مانتنا تي موسي ايا افرتن ماشي تاقاري تشيغانتا كو قادر ميس وقتي بدن كو قادر ميس وان سو افترين ان شاء الله تعالى وعير بان نقو قادر نسا وان قرتي مركا وحن لاي عارقا دي استريلي كل راعي ترتي دي بقول نقو شوف ها ابتي وحن لاي استريليا اسكاقر نقو عارقا دي استريليا اسكاقر ماشي تيغان ترى وقتي كسين بيسو تيغان تو حتي عبال ليد هاي حتي عبال ليد هاي ما انت رير كان كرحج سليادو كما يعبال ليدين واي واتدكي نفتو دو صهوري واتدكي ايغو درع الله حري كرروغي ودقال لمي نفتو دو هاري و ايدو سيجار نقو بختيني نفتو دو الله هاري عنا قد دقال كي اسنم رير كا اوغو بدين كرحج سواحي كاكعين رقا ما انت تيغان تا ابلا عبال كا تيغان تا سميستي ايه نقد دقال لني عنا قد نمسو دوني من كرحج سهدي دولت وحياشا سيدا دولتا عادي كان مكتو كلا قادن كرني محب السياد داري حاجة عبد ورابو لا سوها دي وحكوين حاجة عبد ورابو أنه اسمها هيدا كرحج نداء وشوك حاجة عبد ورابو نداء مركا سوى حاجة عبد ورابو حولي وارتا قوة ناري لان رشيد وقوة عبا الله وياشا ما انتا تشيغان تسميستي وي ما انتا قوة تشيغان تسميستي وي يكوي شالي لغا كعي لغا تقالمي والله ولال وي والله انتي وي وي مركا عبا الله وي مركا وحلي وسيرك كاشرنيكا abti nimankan abaal hadii leeyin way la dhasheene shalay u dagaalamay ay abaal tari lahayn marka waxaan ku leeyahay ha ku lugoyn meesha abti Australia iskaga noqo arigaay ku noqo waan gartay sidee u aragtaan hadalkii ka soo yeeray wasiirka maaliyadda dawladda xukuumadda jeegaanta hadalkaan maxaa kaga jawaabaysan garabka siyaasiga ee dawladda caare kama jawaabin hadii ka jawaabtiina waad noo sheegi ka doontaa maxaa kaga jawaabaysan ninka hadalkiisa wallahi tayarigu ninkaasi dadka waxay raadaan waa aqoonyahan waa nin aqoon bartay waxaas la yiraahdaa laakiin maamahaan nin waxaan hayaa nin loodi jiray abwaan ahaayo loodi jiray Cali Sugule abwaan ahaaba ha ilaahu naxariistay ayaa wuxuu yiri aqoontu af qalaad maaha watu eebe ku dhisha aqoontu af qalaad maaha watu eebe ku dhisha aqoontu maaha English iyo waxbaan barto waxba lagu hadla ma waatu ilaahay qof qorto siya ninka aqoonyahan baa lagu sheegaa waana nin de garxajiska lagu sheegay waa qolada Bilibeedka ah oo Bilibeedkiisa shaqeeyay arigu wax kale oran maayo inaad Bilibeedkaaga ku shaqeyso laakiin waxaan ku sheegayaa anagu inaannu qaar soo noqonayo masuuliyiistiyal nahay ayaan ilaahayna ballan la galay waan gartay waxa doontid ku hadal wax aan ka oran karo male ma gartay ilaahay ku soo hadlay allah yahadiq maasha ah waad soo qabatay aqoonta af qalaad maya nimba waa inta eeb gelsha sax adduun ma santahay waad u jawaabtay rikaasna saad sheegtayna waa birbeero de birbeer kara marka laga dhameystay laga marsado ayaa la tuuraa waan gartay ku sii daahimayno su'aalaha gali doona taliye barnaamijka dadka xagga daba ka soo galay waxaan u sheegaynaa waxaan Waraysi ka qaadaynaa fiidkan taliye maxamed ilka case oo ahaa saraakiishi SNM isla markaa ka mid ahaa ciidanka Somaliland meelo badanna joogay badanna soo qabtay waxa uu ka mid yahay maxamed ilka case ciidanka taliye caare ee ku sugan qardho halkeen maxamed ku sugan tahay ninka su'aashaan rabo inaan dadka u sheegno saldhigga xag imisa saldhigba horta leedihiin xagee ayaana magaran sahay ku sugantiin walaal horta anagu space base ayaa la siiyay military oo meel qardho u dhow oo tuulada magace meel leeyahay tuulo yaro alaado haaji hebel maxay haaji ayaa leeyahay ka inaan ku sii dheeraado ma rabo saldhigga ciidan waa secret waa wax weeye in
لكن waxaan anagu horena taliyaha u sheegay in saldhig military la nasiyay ayaan bahaayaminay oo taliyaha afkiisa uu ka sheegay saldhigina waanu joognaa ciidamadeena way joogan inaan istaano ama aanu sheegnana runtii waalyara waxay nagu noqonaysaa magaraysa yara qalad meesha waa cadawga badan ariga si qaasan adiga kugu soo warrami doona insha Allah markii aynu ka baxno qadka magarad khibraddaas waxayna tusaysaa inaad taliye buuxa tahay waayo taliyuhu waxyaabaha qaarna uu dadku la wadaagi karaa waxyaabaha qaarna waa sigrad cid kale lama shargani karo aad dood maasan tahay waxaan rabaa ma laga yaabaa in dad odayaala ama beesha ciidanku badanyahay ciidanku horta intuu ku koobayay dadka reer Soomaaliland oo dhan intuu ka koobayay ciidanku imisa gobol buu kusoo jeedaa ciidanku horta ciidanku wuxuu ka soo jeedaa ciidanka inta jeegaan inta cadaalad darada ku dhacday ee Soomaaliland laga yeeshay labada reer ay ka xidheen oo dhan baa ku jira meesha horta aan kuu sheegay waa ciidanka cid weliba aan jeegaanta ahaynba Soomaaliland ee caadiga ahay xalaasha ahaydba way nala joogan ciidamadii ma gartay oo aan jeegaanta ahayn labada jeegaanta keliya mooye inta kale Soomaaliland way dhan yihiin dhulbaantaa jooga warsigeli baa jooga ol gudubirsi baa jooga waxaa jooga gobooye ciidanka carab baa jooga cid weliba u dhantay toosheelaa jooga ayuu baa jooga intii jeegaanta laga samaysto dhan ayaa cadaalad raadinayaan cadaalad baa loo dagaalamaya cadaalad baan doonaa mawlidow ma garad su-aasha intaanu ku weydiiyey su-aal baa halkaa iga soo baxday haddii ciidan jeegaanta lafteeda labada qolo aad sheegayso ee jeegaanta laysku yidhaa ciidan ka mid a hadday soo goostaan oy ciidanka caare islaahdaan kusoo biira ma soo dhoweynaysaan mise dadkaa arrintooda waa ka taxadiraysaanoo meel waa ka fadhiisanaysaan haddii ciidanka ay kusoo biiraan labada jeegaanta waxaa tiri cadaalad darro cid walba oo kasoo carartay ayaan annaga magaraansa noo iman karta marka haddii labada reer laftooda dad ka mid a ciidamo ka mid a ay goostaan oy caare idi imaadaan ama ay la soo xidhiidhaan ma soo dhoweynaysaan su-aasha rabo inaan ku weydiiyo wataan may taa ma jirto taasi maba soo goosanayaan kalsooni ay kusoo goostaan oo sida reeraha kale ay ugu imaataan male waayo qofka markuu yahay qof xaaraan lagu soo koriyey intaasoo xaaraana cunayay 70 saraba xaaraan loo biilayay adeer uu ma iman karo waayo dee anagu xaq baanu ku taaganahay dhaxanta ya dhaxanta iyo dhibaatada iyo kaajada intaba dhexdaan u xidhannaa laakiin asagu waa dadkii waxa weeye dadka dhididkooda lagu maalgelinayay oo la nuujinay uu naas nuugay ma gartay weeye marka ma soo goosan karo laakiin hadday soo goostaan annagu sidoodao kala noqon mayna war soo dhoweynina hadday yimaadaan lacala iman maayaan laakiin hadday yimaadaan war soo dhoweynina fadhina waan siinaa iyo ciidan kale waan ku daraynaa waa ballan weyn okay hadday dhacdo kale annagu ka ah ha dadka qaar waxay dhacdo waan samaynaynaa waan soo laakiin baa dhacaysaba siciidow waxa leeyahay mawlidow ma dhacaysaba ma garad okay waayo dulmigii bay dul fadhiyaan dulmigii bay difaacayaan siciid mawlidme dulmigay dul fadhiyaan dulmigii bay weli difaacayaan oo qof dhiig leh oo ka dhiidhiyay ma weli dembigay galeen bay isku sii cadaynayaan oo ay dul taagan yihiin ma gartay mayd bay dul fadhiyaan mayd bay dul fadhiyaan waan gartay taliye maxamed ilka case si fiican baad su-aalaha uga jawaabtay oo khibradu ku dhisan tahay dadka qaar waxay isla dhex marayaan ciidanka taliye care ee baaxadda iyo awoodda leh ma laga yaabaa haddii odayaal laydii soo diro ama odayaal Soomaaliland dhan ka kooban gaar ahaan beeshaas ee ugu badan ciidanka ciidanka cid walbay ku jirtaasaad sheegtay waana ciidan waa ciidan qaran weeyaan ciidan beeled maaha ciidanka qaranka aad tihiin ee meel walba cid walba ay kaga jirto maalin walbana lagu soo biiro haddii odayaal laydii soo diro oo waanwaan laydla galo ama waddamada jaarka sida addiis nairobi waanwaantaa ma aqbalaysaan oo ma ka qayb galaysaan soo dhoweynaysaan arinta
هلو محمد من مغلسة إلا عدالات بان وكبعني ها تبع عم بكون مغلية واحد وكبعني واحد وهي المولدة وعدالة درة إن واحد لو وضع شيء جديد نيك ما أنت يدي تيجان موي إتكلى واحد كل شيء عرتي دي جامعات كسر وضع بعيد المولدة وسكولات كهيدين هذه اللفت هذا أي كوي تيجان تنا حفيسية لفريسية كوي كرنا كدارة ليري ما وما قلنا تنا حفيسية إن الشغال نقطان ما قرتي سيبعد أنا قرأ إن واحد دون إن أما هالكين كين وكب مدي هاي إن سومالي لان لو ذا اللي هاي سومالي لان عدالات كردستان سومالي لان عن رجيم كان ما أنت فردية عن فردية أيا أنا قد دون إن ما قرأت وان قرتي مركا واحد وانا وذا هذا هنا هاي إن عدال كان حريسان وقبطان إن وحانا هاي إذا ما مريه وان وان ما أقبل إيسان وحوان وانا هدي لي ليه ما دو ما وان وان إد كوي شري طول ميجا سميجي إيه عدالة درة سميجي أو متهو شنت إنده هو الشاعة وحودي وعن كور إيبيي أو كور إيبيي أو هنتيدي أو تجري كي إيبيي واحد ولا كي إيبيي ده أدر قاسي وده هذا اللجل منه حبض ده اللجل إنده إلا أي ماشة كعران أو أي وان محكمة سود تجنو لكن ما يابا إنا إدنا وده هذا اللي يلندو هل كن كروا وان وده إنه إلا أي أيو ديبان أي كبر حالنا تشوتشين من هالكينك، ما قرط. سيف عم بدو شو وقتي في عشر سنة وحوان وانا وقت كان مجلي دونتان، and وان قرطي، and محمد إلك عسى وحن ورئيسنا مع تلية محمد إلك عسى أو كتير سن جنرال كورنيل عار عيدن كيسة جوته كم ده، وجوتهين هذا بدن دتك قاروحي وايستان. طبعاً قلتيه وحنا عاصة لكن أدو يكرريان ويجيكي قدن بيهي نمبر كعيدان كا تليا عارة بغول كيباي ميسو كرديا دادك عيدان كرنقونا يدي إمانا يسو دويني سان بغول كيباي ميسو وين إمسا لغو قياسي كرا إمسا لغو قياسي كرا دادك بغول كيب وروان دايق مالين تقليا مالين تقليا أي أفرتن iyo soddon no soo galan afartan iyo soddon maalinta kaliya ma gartay waan gartay een afartan qof baa idii soo gala een maalin one daygi maalinta kaliya ah oo dhalinyaro socota een bishi waxa idii soo galaya 120 ma filaya 120 qof baa bishi idii soo gala waxa la waxaan leeyahay maalinta afartan idii soo gala وقال لاتم بين غنين اوكي و مركا هدي مع مالنتي 10 قوري دي سو غلان ان هدي 10 قوري دي سو غلان بشي waxay noqonayaan 300 هدي اي دي سو غلان افتنا 120 بين غنين وان غرس بشي 1200 ما جدا 1200 سوري ان 1200 بين غنين عيدان صح وان قرتي محمد الك عسى ها ما ما بيشو حين قنيان كوني الله بقوله عيدنا حين قنين ان عيدنا كسمال لان وتهي سان كورتي سان ترود منوش يكرتا هلو een sidoo taliye maxamed sheegay een ciidanku waxay ka kooban yihiin een ah maxamed aan kugu soo celiyo ciidanka wajahaysan waxa bishu waxay noqonayaan 1200 oo ciidan ah oo askari ayay noqonayaan bishi markay maalintiba isku soo biiraan intaas iyo 4 qof waan qartay een 1200 een waxa weeye aad u badan yi waa aad ciidan u badan waxa laga yaaba sanad gudaheed ina ciidanka Soomaaliland misal lagu qaasan hello aan fadlan ha misal lagu qaasan tirada guud wala ila tirada guud afartan kuma gaaran afartan kuma gaaran so ila soto kun shari soto meelaha وان قرتي
aan kulli waad way wajahaysan saad sheegtayna waxa tiri quri caaradi waxaan hayn muuse nagama dhaxeeyo iyo nidaamka jeegaanta ee meesha ka jira dalkan marka qabsataan waxa la ogaa SNM Somali National Movement baa loo soo gaabiyey idinkuna jabhada dib u xoreynta Soomaaliland baa tihiin dalkan marka qabsataan nidaam sidee ayaa dadkan ku dhaqaysaan ma nidaamkan u degsan ee dimuqraatikaba qaadanaysaan mise nidaam military ah oo militarized ba ayaa dalka ku qabsanaysaan oo waxa noqonaysaan idinkuna muuso oo kale mise waxba ka bedelay hay anagu waxaan doonaynaa anagu dalka waxaan doonaynaa inay dimuqraatiyadu maad awo shay ahaa markii dawladdii taariikhda dhisnayd ahayd inay ku soo noqoto haddaan gacanta ku qabannana inaan dadweynaha iyo shacabka ku wareejinaa naga ballana annagu waxaan rabnaa un mar waliba inaan cadaalad iyo sinaan aan helno ninka looya cadda jooga iyo ninka saraag jooga in cadaaladda loo sinaado in ummadda ay wax wada yeelato unbaan u baahanay annagu kursina ma rabno waxaan u dagaalamaynaana shay oo ilaa aysana maan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo war cadaalad aynu wax ku qaybsano war cadaalad inaan cid caburina ma rabno waxaanu doonaynaa war dadkan in wax wada yeeshaan oo ummadda ay wax wada yeeshaan oo maanta inaan kayga loo soo diiday shaqada wasaaraddii inuu ka shaqeynay loo diiday oo loo diiday in magarasaaye meel keliya loo ogolaya aan jirin ayaan la doonayaa inuu xafiis fariisan karo inuu somalilantar yahay ma garatay ayaan doonayaa wax kale kama rabno annagu cadaalad baad dalka ku dhigi doontaan nidaamka iyo kala dambaynta wuxuu dhan waa socdi doontaan xukuumadda meesha ka tuuraysaan maxaad ka qorshaysan iyaga maxaad ku samaynaysaan dadka madaxda sheeganaya haddii gacantaa ku dhigtaan maxaad ka qorshaysan maxkamad noocyahorta mawlidow taasi taa annagu taa qorsheheeda waxa weeye markaan gacanta ku dhigno hadday macal dibadda tagaan inaan ku duud samayno oo aan maxkamad la soo taago oo hantidii ay ummadda boobeen iyo waxay samaysteen xoolaha ay qaateen intaba inay shacabkii reer somaliland gacanta dib loogu soo celiyo ayagana xabsi ama dib toogashaa lagu wada xukumo waayo maanta dalkeenna waad ogtay degedihii ayaa sun lacag lagu qaatay intaasoo malaayiina ayaa la keenay waad ogtay degedii wax loo wareejiyey dad shaq ayaa wareejistay war dhulkii keliya bee imanka buurihii ayaa la iibinayaa buurihii caruurteenna fiijarkooda iyo aayahooda dambe ayaa la iibinayaa waxa weeye qaar dhulka carabka marinaya oo caaraan ah weye nima kari kii hore iyo kanba marka sidaa baaqiga aan ugu gaadhno ayaan doonaynaa inaanu gacanta ku dhigno cadowgan maanta deerta ah ee aan geedka reebayn oo wax waliba cunay aanu ka qabanno oo sharcigana hor keenno maxkamad la saaro xabsidaayn iyo dil toogasho meelo lagu xukumo ayaanu diyaar u nahay anagu taasaana u halgamaynaa si fiican baad ugu jawaabtay waxaan wareysanaynaa taliye maxamed ilka case oo barnaamijka naga soo na soo aqbalay inaan waraysi ka qaadno waxa uu ka mid yahay ciidanka xoogga dib uxoreynta somaliland ee uu hogaamiyo corneil care oo aa wada garanaysaan okay su-aashii waa ku socon doonaa qaybta militariga qaybta xagga militariga somaliland militariga waxaa hogaamiye ka ah nuux baastan in loo yaqaano kolley saad sheegtayna maxkamad baa soo saari doontaan dhammaantood welibana wixii dembi ku caddaado dil toogasho ah baa ku xukumi doontaan ciidanka qaab nooceeya ayaad u wajahaysaan ciidanka waxaa jira dad badan oo dulman oo maanta adiga ku daawanaya ama barnaamijkan daawan doona barnaamijkan in youtube-ku aan geyn doonaa ciidankaas maxaad u sheegaysaa maxaad kula talin lahayd ciidanka somaliland ee dulmiga iminka ku dhex jira inay xaggee imaadaan baad kula talin lahayd ciidanka maxaad horta farin ama bushaare ah wax bushaare ah oo muuse awoodda wanaanaysaan ma jirtaan haddii dalkaa qabataan haddii aad dalka ku guulaysataan ciidanka si u ha ha iyo annagu ciidow ninka maanta hogaamiyaha kaa meesha master care waa nin ilaa snm ahaa ilaa saraakiisha ugu sarreysa ahaa maantana halkan mar labaad u taagan waxa weeye war waxaa la doonayaa maanta ninka askariga hoy ma haysto kow
wuxuu ku jiraa kuwa hargeysa joogan kaaga sheekeynaya mawlidow ninka maanta askariga ama faranta hore jiinta hore meeshan la yihaahdo tukaraq jooga caruurtiisa guri kiray ku jiraan 500 laana buu qaataa 500 laana eegata guri kiraa leerkii biyihii iskuulkii intaba waa laga rabaa bal 500 guriga hargeysana maanta maqsinka keliya waa $50 wey eegata bal 500 laana xisaabi leerkii biyihii iskuulladii marcaamadihii ninka askariga ma ka bixi karaa adaan ku dhibay kow su-aasha talabaad waxa weeye annagu waxaan loo ballan qaadayaa war annagu waxaan doonaynaa in ummad ciidanka miisaaniyadda ugu horreysa ciidanka laga fuliyeelo in ay noqoto ayaga iyo macalimiinta dulman labadaa in laga fuliyeelo waayo waa macalinka iyo askarigaba waa inta muhiimadda ugu qaasa weye wadan haddaad maqasho dal haddaad maqasho ciidanka la hormariyo iyo macalimiinta la hormariyo ayaa cadaalad iyo sinaan lagu gaari karaa annagu waxaanu ballan qaadaynaa oo halkaa aan uga ballan qaadaynaa waxa weeye war maanta shan boqoloo laan ah in aad dalkaaga aad maanta annagu waxaanu ka baxnay annagu cadow ma nihin annagu cadow ma nihin cadow waxa weeye wax ah kuwa maanta dhirtii diirtay ee cadaalad darada ku fadhiya ee ummaddii boobaya oo ka nixila oo abaaro ku dhaceen oo waxaan kuuri ay weli ay dul fadhiyaan wixoodina cunayaan oo hooyo weliba ay maalin ooyeyso cadaalad lalaaye oo maxkamada aad arkaysid inama yaro shalay la xukumay oo ay waxay geysteen jirin oo xukun layskaga fuliyey la yidhi argagixiso weeye halkay argagixiso ku ahaayeen bal qofka aan jeegaanta diida ama yidhaahdo annagu jeegaan ma nihin argagixisa lagu sheegayaa loo taxaabayaa maxkamadaha cadaalad daraa ka jirta jeelashii waxay lahayd ciirayaan cadaalad daro shacabkiiba meesha lagu wada guray ciddii nin rageed ahaaba ama miiriya ha ka hadlo ama meel kale ha joogay waa la xiday sharci lalama horkeeno maxkamadii ciidamada waxaad moodaa xukunkii wax lagula wareegay dalka xukunkii milatariga ahaa jeelasha gudahooda laga samaystay maxkamado dadka loogu xukumo oo aan dibadda la keenin oo qoyskooda la tusi karin oo la hadli karin oo xorriyaddii meesha mawlida way ka baxday waxa weeye askarta waxaan u sheegayaa dhalinyarada aanu saaxiibadana ay halkaa iga daawanaya wada garay war cadaalad darada waad la qabtaan haddaad la joogtaan waad la qabtaan muuse waad la qabtaan waxaan ila leeyahay iskaga kaalaya ciddaad doontaan noqda war qabiil annagu ma eryano war qaran soomaalilana baan doorinaa iskaga kaalaya jeegaantan iyo dadkan magaca la baxay annaga inama quseeyaan iskaga kaalaya dhalinyaratiin qoyskiina waxma haystaan xaaskaaga waxba ma haysto iskaga kaalay halkanka nala soo gal inaad somalilan la wada leeyahay oo adiga raaxo ku hurtid oo aad ubadkaaga guri yeesho oo caruurtaada guriga hoy loo sameeyo layd loo sameeyo waxbarasho loo sameeyo ayaan ballan qaadaynaa halkaan uga ballan qaadaynaa iskaga kaalay halkanka soo gal intaasaan faraya dhalinyarada aan halkaa iska naqaanay saaxiibadaya kolle way ku maqlayaan dhammaan ciidamadana saaad sheegtay hoyna waa u dhisi doontaan mushahar kale waa u kordhin doontaan darxumadan iyo silacan ay ku jiraanna wixii aad ka qaban karaysaan insha allah waa ka qaban doontaan waan gartay bal xagga kale aan u yaro leexanno xiir nooceeyeed ka dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya xiir ma idka dhexeeya marka hore wax xidhiidha ma leedihi may annagu wax xidhiid ah oo aan dowladda federaaliga leenahay ma jirto maamulka puntland ee walaalaheenna unbaa saldhig militarina siiyey cid kaleoo waxna taageertay male waxa weeye annagu hubkeena wixiina oo wixii aanu annaga lahayn somalilan laga lahaa weeye tii baanu ku dagaalamaynaa annagu saldhigkaa keliya ayaanu puntland aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cabdiweli kaas iyo shacabka reer puntland sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ay noo walaaleyeen markii horena aan walaalo ahayn cadowna annagu uma naqaan horta reer runtii reer puntland waxa weeye waa dad jeegaanta ah ayaa cadow ayaa ummadda iyo fidmo kala dhex dhigtay marka waxa weeye annagu dowladda kubeelgaar federaaligaana farmaajona xidhiidh lama lihin cid kalena xidhiidh lama lihin hubkii aan annagu iyo canshuurteenna ummadda lagu iibiyey ayaanu sidanaa waa kuwa aanu sidano ma gartay kuwaasaanu sidanaa kuwaasaanu kusoo iibsanay lacagteennii iyo canshuurihii ummadda barkii aanu qaadanay waa kuwa waa baala cusub bro yah soo maaratid abuqartaas bay ahayeen waanu ka iibsanay walaalaheenna puntland baanu ka iibsanay ayagaana noo soo gudbiyey laakiin annagu wax caawimaa
iyo wax dowlado kale nasiyeed midna ma jirto. Cidda aleed Soomaaliyay ayaa dabada ka watara. Waxaan u sheegayaa war SNMba, SNMba wax la lahaa, waxa la lahaa Itoobiya dabada ka wata, dad bay ugu shaqeynayaan sida intaaba waa la lahaa. Marka haddaadna tiraadaan Soomaaliya dabada ka wata ayaada doonaysa Soomaaliland baabiinaysa, war Soomaaliland horey u baabaaday, war maalintaa jeegaan samaysatee baad ugu talagasheen. Marka cidna eersan maysaan, xamar baa laga soo taageeraa, Puntland baa laga soo taageeraa, waxaa ka baxa war maanta iskeeday u duntay baahashan inta yaray sii taaganta. Waxaan faraya rejiimka weyn ee Muuse Bixi, waxaan faraya war intay kugu dumin way dumaysa, way sii socotaa si xorriyad ah ku wareeji oo iskagantig. Waxaa tiraa arigu wataa Somaliland oo nabad qabtaan wareejinaya, laakiin annagu kaaga hadhimayno aba kibiilay tag ama gurigii aabbaha tag, waan kaaga dabaymanaynaa maxkamadda, waan kusoo qaban doonaa dibtoogashaan, waan kugu xukumi. Laakiin haddaad maanta sidan ayadoo aa wareejisid oo tiraadid doorasho cusub ha la qabto, saddexda xisbi Deg Deg ha loo qabto, diyaar baan kugu nahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin intaad sidaa tahay oo aad afka taagaysid, annagana afkaan taagaynaa la soco, xabad baana naga dhaxaysa Muusow, ama cid magac sheego, ama sheegaan sheego, ama cid kale sheego. Soomaaliyana ha kula marmarayn, Puntlandna ha kula warwareegin. Qoryahani waa qoryihii aanu shalay qaranka SNM aanu ku xoraynay, ayaan dib u sidanaa. Cidna ka abran mayno, cidna uga baqan mayno. Cidda nagu eedaysay Soomaaliyana waa cid annaga ujeedo naga leh, horena nooga lahayd, oo ilaa Cabdiraxmaan Tuur unbaa lalahaa Soomaaliya dooniya beesha garxaj. Adeer tii unbaa nataba socota. Marka adeer wax ay naga qaadi karaan iyo Soomaaliya wata ma jirto. Taa lefteeda hadday noqotana Soomaaliya goormaynu ka goonay? Maxaa lagaa go-ay sistemka lagaa go-ay? Maxay cadaalad darro soo mahayn? Cadaalad darradana maanta soo ma jirto. Maxaa markaa lagaa go-ayaa? Mawlidow adaan ku weydiinayaa, cadaalad darradii shalay layidhi Soomaaliyaan ka goonay, jeegaanta iyo dadkana wade, maxaynu markaa Soomaaliya kaga goonay? Wax laga go-ay Soomaaliya mawlidow ma jirto. Rutan ku sheegaya halkaasan kaga cadeynaya, been baynu iskugu sheekaynaa caruuraha sida caruurtaynu isku maaweelinaa. Soomaalilan waa muqadis. Sidan cidda Soomaaliya tagta waa la xidhaa garxajsa, cidda jeegaanta tagtana cidi jug uma tirado. Hadday salaatiin yihiin, haddii kale iminka salaatiintii ugu dambeysay Puntland tagtay, xamar bay ka soo degeen, xamar bay ka baxeen, cidi jug umay odhan. Inanti yareeda aad arkaysay iyo ina coldoonna xabsigaa la geeyey, bal iminka wuxuu sultaan cunaya muxuu ku xidhay? Muxuu ku xidhay inaad nin bay iscayeen, bal cadaalad daradaas oo dhan ayaa haddana lagu odhayaa. Beeshan maanta baxday oo taliyaha beeshiisa kasoo jeeda, oo aniga aan kasoo jeeda beesha lafteeda garxaji, waxa ay yidhaahdaan Soomaaliyay doonayaan, Soomaaliyay nagu wadaan. Waxa weeye shaambadii 49-kii Muuse uu dagaalkii sokeeyo ku riday, tii unbuu maanta wadaa. Intuu ku celcelinayana lagama yaabo inay Soomaaliland ama annagu ina aan wanaag keeno. Intuu ereygaa uu leeyahay Soomaali weyn baa wata, Muuse iyo jeegaanta ay wato iyo wasiirada, annagu waxaan sii fogaanaynaa. Oo xumaantii 49-kii uu waday uu lahaa xamar bay doonayaan. Intuu calanka total iyo ina mooga soo suro habeennimadka Muuse laftiisa, ayuu adeerkii ku yidhi waa kuwa garxajiskii isagoo doonaya inuu dagaal lagu qaado, ina cigaalla taasu ku geliyay total iyo calaamadaha iyo masaajidka musjaamaca, labadaasuu calanka soo suri jiray. Soomaaliya intuu habeennimo isaga iyo rag reerkooda oo Sacad Muuse ma garatay tiibu ku qaatay dagaalkii sokeyra. Marka waxa weeye maalin weliba Soomaaliya doonayaan garxajis, adeer daba socon bays garxajis, isagaa kaaga la jecla badan Soomaaliland, isagaa baanta usoo dagaalamay, intaasoo mujaahide baa ugu dhibatay. Maxaad haddaad adigu ay kaa dhabtahay halganka jigjigaad injiidaad qamriga kula cabaysay, adigiyo mid xuno wasaqoo layaado cali guray oo uleegti dadta uleegti qasqasna, af xabashiga waxa lagu yihahdaa uleegti qasqasna waa koobka maaragtay qabriga barku barafka leeyay qabowey ayaa lagu yihahdaa uleegti qasqasna, ma garatay? Cali guray cali guray wuxuu ahaa uleegti qasqasna, ninkii magaca soo bixiyey uleegti qasqasna ayuu ahaa qabrigii ku cabi jiray. Marka waxa weye waa laba khamriya oo qasqasan miya, laba uleegti qasqasna, laba khamriyo qowow wey, qowow qasqasna oo qabow, khamriyo qowow laba galaas. Subxaanallah, maxaa laga qaboojinaya, waan gartay. Uleegti qasqasna buu odhan jiray, sax ma garatay? Sax, raggaasi waa raggii sidaa ahaa. Marka waxa weeye
waranagu cid cid nooga la xajeel badan Soomaaliland ma jirto hadii la wado anagu waxaanu nahay hormoodka aabihi Soomaaliland aabihi ayaanu nahay marna anagu Soomaaliland nooga baqan baayo waxa weeye Soomaaliland maanta jeegaanta ayaa looga baqaraya ayada meel waliba ka turtay ayada beesha caalam ka soo xidhay ayada cid waliba ka soo xidhay war waad arkaysi passportadii ayaa loo dowray farmaajo garka la qabtay noo sii da passportadii ma gartay meel waliba way ka soo xireen ma gartay marka waxa weeye anaga yey nagula meereysanin Soomaaliya dabada ka wata hadayna wata lafteeda aadhatay waa adiga midaad nagu kaliftay muuse iyo kuwa sidaa u hadda oo kuwa nagu kalifay ragna ragna ficilka lama tuso marka Soomaaliya doonaysaan Soomaaliyan doonina Soomaaliya ayaan dooni waan raaci doonaa adigoo indhahaaga shara ayaanu ka rogi jamhuuriyadda reerka baashara lagu soo xiray ragga kugu soo dhintay ee aad qun yar iskaga fariistay muusow ee aad boobtay wallaahi hadaan doona xamar baanu ka rogi oo aan farmaajo keeri oo aan ciidan doonaan keeni annaga adeer Soomaaliland leh cidda ka goodana waa annaga run baan kuu sheegaynaa yan been lagugu sheekeynay annaga inaga gooda ciddan doonaanu keeni aanu madaxtooyada Hargeysa ku taala ayaanu keeni cidna kaga habran mayno hadduu isleeyahay dadkaad ku boosan kartaa Soomaaliya doonayaan Soomaaliya soo wadaan waanu keeni farmaajan soo dejin aanu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigi oo macal Soomaaliland ah ma garatay marka waxaan leenahay kibirka iyo barraqda intaad wataan fogaashaha uu sii fogaanaynaa ciidamadan way sii kordhayaan adigana tallaabaanu kaa qaadi deldelaad dadka xabad baa lagu dhuftaa maxkamadda la geeya anagu birta dheer birta dheer birta dheer halka diyaaradda halka diyaaradda ay saaran tahay ayaanu ka laalaadin muuse ayaan xagga dambe diyaaradda madaxa usoo gelinaa aanu ka laalaadin ma gartay dadka xabad baa lagu dhuftay anagu ku dhufan mayno addad maasan tahay waxaan waraysiga ka qaadaynaa caawa maxamed taliye maxamed ilka case oo si runtii macquula su-aalahan uga jawaabay una sheegay halgankii SNM ciddii ku suntanayd iyo ciddii dalkan xoreysay maanta ay sheeganayaan dadkii sabaayadda dubi jiray dadka qaar waxay ahaayeen dadka qaarna xiniyo ahaayeenna qaarna waxay ahaayeen xiniyo agtood waxa uu sheegay halganka SNM dadkii ku suntanaa inay yihiin inaanu muuse meesha halganka meel la kaga jirin marar badanna waa lagu socodiyo warkaas inaanu magaraasa dadka jarjarka inuu ahaa oo muuse halganka meelna aanu kaga jirin dib xoreyntii dalkana aanu ku soo qayb qaadan maantana uu ciddu rabo inuu cambaareeyo ku eedeeyo Soomaali weyn sida uu sheegay taliyaha maxamed ilka case cid wal oo ay garab siisa waxa weeye si ay dalka u xoreeyaan waa ay samaynayaan waayo jabhada SSC iyo SNM koonfur iyo waqooyiba ahayd haddana dalka waa tii ay qabteen qolada koonfurna ay qabatay qolada waqooyiguna waa kii qabtay Somali National Movement halganku meel wala uu kula galaba waxa weeye wuu kula marayaa halganku meeshu kula galaba uu kula marayaa laakiin waxay sheegeen inay iyagu isku filan yihiin gaadiid badan haystaan gaadiid badan hub badan hubka ugu dambeeya iduu tusayo mujaahid taliye maxamed ilka case waxaana laga yaabaa anigu san qiyaasi karo haddii dee 100 gaadiid ay gaaraan waaba lagu weerartigi karaa baan odhan karaa oo gobolka Sanaag oo ah strategic point gobolka Sanaag waxa weeye waa strategic point waana meel haddii la soo weeraro ay aad u adag tahay cidda soo weerartay in laga saaro meelo badan baa jiri kara marka anyway ciidanku nidaamkooda soo dhisan yahay waxyaabo badanna runtii waan unoo sheegay taliyuhu waxaan u sheegay meeshan in cadaalad darro tii ugu dambeysay jirto tii laga dagaalamay siyaad barre sidii loo ridayna kana loo ridi doono waayo dulmigu waa isku mid midna ma hal in la yiraahdo waa isaaqi ka daaya midna waa in la yiraahdo waa caynkan dulmigu waa dulmi cidda samaysaa ha samayso ciddii samaysaa anigu waxna nabay gelin reer sheekh saxaq ba sameeyay ciddii samaysuun baa meeshan laga tuuri doona okay su-aalaha barnaamijku xoogay ilaa waqtigii gabagabadan ku soo dhawaanay barnaamijka dad badan baa halkan ka salaamaya taliya caaran arkayaa dadka qulubtoodu degay qurbajoog iyo qulqulajoogba waa degay waxaanan aaminsanahay maanta haddii baabulaysiga Soomaaliland inta taageersan la xisaabiyo inuu muuse ka taageero badan yahay muuse wuu ka taageero badan yahay hariyo habeenna waxay hadalhayaan caare koli taliyaha salaam baad ka gaarsiin doontaa waxaana jirta
jacayl loo qabo caare xataa hudheeladii baa loo bixiyay caare hotel caare restaurant caare cafeteria taas waxay tusaysaa in dadku dhib ay rabaan in uu gumays cadaalad darrada iyo xaq darrada lagu hayo inuu ka dulqaado kaliya caarna kolley waa naga gaarsiin doontaa salaantaas boqolaalka kun ee qof ee qurba joog iyo qulqul joogba iyo kuwa hargeysa jooga laftooda ee runtii fikirka taageersan cadaaladda ah waad ka gaarsiin doontaa waxaa kaloon ku weydiinayaa saad sheegtay taliye maxamed ilka case waxaad tiri ciidankaasi waa ciidan ummad oo dhan cid walba way ku jirtaa ciidanka xukuumaddiinna dhowaanna waxaa la samayn doonaa oo reedi lasii sameeyeyba garabkii siyaasadda oo waxaa la rabaa saa rabtaan kolley waxaa rabtaan in la arko dad xukuumadda ka tirsan ama wasiire ah ama agaasimayaalah oo qurbaha iyaguna ka doodaya ma jiri kartaa inaa muuse biixi iyo nidaamka jeegaanta ah a ka soo xidhaan deeqaha la siiyo iyo meelaha ay ka helaan dhaqaalaha oo arrintaa ma geli doontaan hawshaas hawsha ma geli doontaan arrintaasi dowladda reer puntland oo madaxweynaha ka mid yahay cabdiweligaas ayaa iyo dowladda soomaaliya intaba inta iyo soomaaliyaba intaba war u sheegnay in dhaqaalaha la siiyo in dad keliya lagu inuu naga caawiyaan dowladda dhexe ee federaaliga oo lacagtaasi noqoto lacag ayada ay gacanta ku qabato oo aan la siin jeegaanta ummaddii somaliland way kala qaybsan tahay waa waad aragtaa jabhadaha furmay adiga laftaada waad aragtaa baanu yihi madaxweyne inaanu jabhad nahay ood aad space na siisay military oo marka waxaan doonaynaa inaad naga caawisid sidii dhaqaalaha loo bixin lahayn oo reerka keliya oo maanta jeegaanta sheegtay oo ay ku fangareynayaan danahooda iyo danaha xaafadahooda oo ay somalilantii kalena ay ka baktiyayaan taa horta iyadu way iska soo xidhantay meel weliba way dadka qurba joogtaana dad badan oo siyaasiyiin oo meesha jooga oo ka mid yahay mustafa marti madaxweynaha isaga laftiisa waan salaamayaa waxa weeye mustafa marti aad iyo aad baan u salaamayaa waxa weeye isagana ololaha qeyb buu ka qaatay in somalilan la wada leeyahay wax lagu qaybsado mar haddii somalilan laga baxay oo reer keliya ku ekaatay ool waa laga soo xidhayaa wax haba yaraatay dhaqaalaha ma jirto maanta ugu dambeysay dhaqaalihii doorashooyinka lagu bixinay lafteeda waa laga hadlay dhaqaalihii beesha caalamka ay doorashooyinkeenna qiimeyn jirtay oo ay wax bixinaysay maanta lafteeda way ka hadleen oo waxay yidhahdeen waa in la helaa dagaalkan tukaraq kow waa in la helaa guddigan commissionka wadani uu isagana sheeganaya in dalka meesha laga qaado waxaasoo dhan bay ka hadleen marka waxa weeye meesha way ayadaa soo xidhantay annagana qoraallaan u gudbinay emaillaan u dirnay wadamada daneeya somalilan aan hor dhignay inay jabhado iyo abaabullo iyo ay socdaan oo ay dalka cid maalgashan karta aan jirin ayaan u qornay ilaa arrinka laiskaga yimaado ilaa aanu dadkan cadaaladda doonaya cadaalad ay helaan wax intii maal gashata ayadaa hadhow ka jawaabi doonta qoraallaan u samaynay cid maal gashan karta ma leh cid hay-ado madaxa bannaane iman kara dalka ma jiraan ilaa ay lagu korkortamo ay hawshan dhammaato oo somalilan la wada leeyahay timaato wax haba yaraatay yimaata ma jirto intaaba mawlido waan qornay ma garata barnaamijka waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka xog badanna runtii waadna siisay si fiicanna su-aalahood ugu jawaabtay waxaana halkaa dadku ka arkayaan in ciidan diyaarsan oo inay guul dhaliyaan aad tihiin runtiina waxaa u baxdeen cadaalad tahay cadaalad darro ka jirtay dalka sidii slm oo kalena u baxdeen waxaanan waraysiga qaybta hore kusoo sheegnay in slmba la fudaydsanayo lahaa waa afar qof oo injir leh waxbana ma qaban karaan taasina ay lugoysay taliskii maxamed siyaad barre ee xoogga weynaa kuwana aanay ka xoog weynayn saad sheegtay waraysiga waxaan ku sheegnay
ciidamada ee jeegantu wadata inaanay ka badnayn 30,000 ilaa 40,000 waliba 40,000 hadii la eego 25,000 ma aaminsana nidaamkan jira ee cadaalad darrada ah ee waxaan u baaqday ciidamada ee cadaalad darradu hayso inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan waan gartay nidaamka dhaqaalaha ee xukuumadda ee xukuumadiina ee waxaad sheegtay in dhamaan meelo badan ay ka joojiseen deeqaha ma jira wax deeqa ama tabarucaada oo ummadda aad ka codsan lahaydeen ama aad garaasahay la soo gaarsiiyey oo xagga tabarucaadka way jirtaa horta dhammaan horta waxaan halkaa uga hambaahday aan aad uga salaamayaa jaaliidaha dibadda ku nool oo waxyaabo badan taageersan in somalilan la wada leeyahay oo adiga ka mid tahay oo alcadaala ka mid yahay oo siciid ka mid yahay dhalinyarada u kacday in dalkan rejiimka laga qabto aad iyo aad horta waan idin hambalyeynaynaa anigoo ka hadlaya afka taliyaha care aad buu idinku hambalyeynayaa halkankiina halkaa ka wada deeqaha runtii na soo gaaray deeqo aad u fiican weeye qurbaha reer qurbaha iska soo ururiyey waddamada intaa yurub oo dhan ilaa jarmalka ilaa fedyada waxaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxa weeye annagu wixii aad na soo dartaan waa abaal aan idinku hayno waa abaal aad iyo aad aan la soo koobi karin waxa weeye ciddaad siiseenna maaha cid meel kale ah waa inamadiinii oo idin taagan in dalkii magaciina iyo sumcaddiina soo celiyaan oo cadaalad u taagan weeye waxaad dalka aad siisaan inamadiina waa mid abaal aan idinku hayno waxaan meel kale tegeyn waa mid waxa weeye inankaaga iyo inankan uu dali doono fiyuturkiisii iyo meeshuu wax ku noqon lahaa sidaan ugu halgamayna weeye inaanu nafteennana aan u bixino aanu u jihaadno ayaan u diyaarnahay idinkana waxaad nagu soo deeqdeen aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin anigoo ku hadlaya afka taliyaha care iyo abaaduulaha ciidamada oo aan ku joogtaa baqanaysa waxaan leeyahay war dhalinyaroy habaqanina annagu waxaan garanayaa burco dulmigii bay ku jiraan jeelasha dadka weligood baa wuu karayaa inta la xidhaayo dulmiga uu socdaa wuu karayaa dhalinyaradu waynu soo gaadhaysaa meel waliba waxaan kuleylka wuu gaadhayaa waxa weeye cidda maanta jeegaanta daba fadhida ee beenta u sheegaysa ee aan odhanay runta u sheega anigu waxaan leeyahay kuwaana way la goonayaan meel uma wadaan waxa weeye kuwa afarta ku xereereysan ee beenta u sheegaya siiba waxaan la hadlayaa labada taliya ciidan taliyaha militariga ee nuux baasto leadee berigii baasada 77 dagaalkii cabdilaahi yuusuf baa sheego 77 dagaalkii kamuu qayb gelin oo muu jirin dabeed waxa la yidhi muxuu ahaa nuux taliyahani muxuu ahaa baa la yidhi markaasaa la yidhi oo miyaad garanayd markaas maay ma garanayaan waa ninkan 77 ba dagaalkii soo gelin muxuu ahaa markaasaa la yidhi war nuux baasta leh war ninkii yidhi ciidanka miyaan baasta la garanayd miyaan baasta la garanayd ninkii magaca la baxay buu ahaa ma garan waa gartay wallahi waa digu marka ninkaas waa nin ciidan oo baasta raba oo meesha waa nin liita marka waa ninkii yidhi waxa weeye baasta miyaan la garanayn buu yidhi ciidanka markuu soo galay baa uu yidhi waryaare miyaan baasta la garanayd ma gartay marka nuux baastaa loo bixiyey nuux baastaa la odhan jiray waxa weeye horta waa nasiib daro dalka waxa ku adkirtay ya dalka waxa ku adkirtay masiibo qaran baa ku adkirtay magac jilicsan nin jilicsan nin kale ciidan kale baasta meel la karinayn waxa meesha ka muuqda
nin aad u shidacsan inuu yeyni kaas ciidanna in lagu aamino muusa hadde sababay oo isaguna sabaayada dubi jiray waan kartay horta labada talaya ciida labada nine meesha jooga laba nin oo aqoon u leh ayaraay ninka leeyahay cabdillaahi fadal waxaan wada shaqaynaynay saddex iyo labaatan sano isagoo baadha ah cabdillaahi fadal isagoo baadha ah ayaan soo wada shaqaynay ilaa uu been ma sheegay ilaa uu arabka islaab edhete isagoo baadha ah ayuu ka shaqaynay saldhiga dhexe ee hargeysa baanta ku yaalla ayaan ka wada shaqaynay labadeenna taliya saldhiga isagoo ah baan ka shaqaynay isagoo taliya saldhiga ayaan wallaahi mawliidow aan ka wada shaqaynay isagoo markii dambe taliye qaybeed noo noqday waxaa dhega weynaa geeyey hoggaanka howlaha dhega weynee ciida kale ilaa u naxariistay jeneraalka ahaa ee dhintay ayaa ka dhigay hoggaanka howlaha sidii broseska oo dheer baan isla soo marnay cabdillaahi aqoon baan uleeyay ninka qabyaalista xun ninka naceb ummadda reer somalilan ma jiro waxa weeye dadka waa qof aan ku aan lahayn boobka dhinaciisu ka qaata ummadda smeda imika soo jeneraalka ugu soo lagama dhigin sareeye kaas sareeye guud soo lagama dhigin wallaahi inuu ku kalsoonay wallaahi inuu aaminsanayn inuu ummadda bilays u yahay inuu taliyaha ciidanka buliiska somalilan yahay kuma kalsoonaa ilaa loogu dhaarto anigu dhalinyarada waxaan dhihi ugu dhaarta cabdillaahi fadal waxaad tiraahdaan war ugu dhaarto oo war jaran baa tahay ummadda cadaalad u samee sheegaanta uma shaqaysa sheegaanta kumay dhiibin ummaddas reer somalilan baa leh ugu shaqee war laba qof hadday isqabsadaan oo ka jeegaanta iyo ka kale ka jeegaanta bawey ka kale u xidhaya war cadaaladii baa ka dhibatay halkan waxaan uga barayaa war cabdillaahw adigoo baadha aan isu naqaanay oo aan soo wada shaqaynay aan aqoon baan kuu leeyay nin jilicsan baa tahay waxnaanaysa ma laha waxaad sheegtay nuux baasto in uu odhan jiray war baastama la sameeyey oo baastama la kariyey cabdillaahi fadal iimaan oo reerkooda xixiday oo saad sheegtay baa jeegaantu ku adeegato waa tuul lagu adeegto lama odhan karo waa qof isagu awaamirtiisa ku shaqeeya laakiin wuxuu ku shaqeeyaa barnaamijka jeegaanta usoo qortay ee cidda lalaa sooqa usoo qabtaa waayo taas waxay ku tusaysaa 11 nin ama 16 qof oo reerkiisa ah maxakamad aan wax dembiya lagu hayn dembi aan gelin mu lama xukumeen oo kaugu yar 6 sano iyo 6 sano lagu xukum okay ninkaas waxaad sheegtay inuu dembi baadhaha istaqaaneen wax naanaysa ma laha ama wax kale oo dadku ku yaqaaneen saad sheegtay qaar baad sheegtay waxyaabaha lagu yaqaanay waad sheegtay sax naanays uu lahaa fargu baadha ahaa naanays uu lahaa cabdillaahi maxaan curaaba loona jiray cabdillaahi maxaan curaa ma garatay cabdillaahi maxaan curaa waa nin rag magacyada cabdillaahi maxaan curaa isagoo baadha xaaraan iyo xalaal baan kaleeyin waa garta ha isagoo baadha ayuu xireen soo galaa markaasuu yidhahdaa waryaare saaka maxaa yaalla wax la cuno maxaa yaalla isagoo waraaqay sito uu soo kacay ayuu odhan jiray war saaka maxaynu cunnaa maxaa yaalla talow yaa xidhan ma gartay waa gartay ma gartay si fiican baa ku marka anigu aniga kula hadlay laba jeer hargeysa intaan aan jabhadda usoo goosanaan soo tallaabin ciidankan ahaa anigu buliiska cid wale way garanaysaa dadkay daawanayaa garanay laba jeer ayuu i xidhay anigu wuxuu igu yidhi cabdillaahw waxa igu yidhi wariya brus naraiskada brus baa lahaa brus cid wale way garanaysaa cid wale weydiiy maga brus ha naraisteeda wuxuu igu yidhi wariya brus miyaan ku odhan ha tegin meesha halkee baan ku wari meeshan aad ku wareegtaan habeenkii roontada aad ka qabataan sidaa iyo sidaasa maxaad u tagtaan dee taliyeso annagu waanu nagu qoray taliya saldhiga nagu qoray wuxuu yidhi halkaa jooga oo halka markaasu dhegeys waxaan ogaaday inuu cabdillaahi fadal edhete gaariga gawaarida khamriga ee ka timaada inay kasoo galaan meesha ayaan markii dambe ogaaday eegata khamriga gawaarida soo gasha halkay soo maraan inay tahay baan ogaaday
asagana wuxuu doonayaa inaan gawaadhida aan arag gawaadhida ayuu diiday ciidanka wadada ku jira inay ogaadaan wuxuu yidhi wadada ha istaagina wadada kale ee halkaa 150 taga eegata 150 xaafadii xaggaas tuur magaranta ma gartay halka qamriga soo marara halkuu qamriga soo marara wuu naga duway cabdilaahi anigu aqoon baan u leeyahay halkaa ka dacaydeenna maayo beenna ka sheegi maayo waa nin weyn aabbahay buu leegayay been ka sheegi maayo laakiin wuxuu ku dhaqmayay waxa weeye cabdilaahi cadaalad darada aabbeed ma yaqaano sinaan ma yaqaano ninka askariga waajib buu soo gutay yes taliye yes boos wallaahi bay ka tahay waad mahadsantay thank you male waa isagoo ka cararaya qofkaasi waxaasuu qabtay marka layaado wuu ka dhacayaa wuxuu kaga dhacayaa qofka ama la gudhaada hadhow derajo sii ama wax sii ma gartay wallaahi anigu laba jeer madaxweynihii somaliland inaa maxamed xaaji ibraahim laba jeer buu derajo ii qoray laba jeer anigu ilaalidii madaxtooyada qaad karaa laba jeer buu derajo ii qoray labadii derajo faylashaydii marka lasoo gudbiyo la keenay cabdilaahi fadal markuu jaranka noqday faylashaydii derajada la bixinay ugu aasay ilaahay baa iga sarray labadii fayl buu aasay madaxweynihii hore ee inaa cigaal ii qoray hadday derajo soo baxdo hala siiyo taliyaha barnaamijku gabagabo ku dhow yahay hala sii macasalaameeyo taliyaha kelmadda ugu dambeeyaa saan siinayaa arrintuna waxay kusoo dhammaanaysaa un muuse biixi mee caaro weydii caaro weydii waana soo qortaan caaro weydii sheegaan meeday caaro weydii okay gabagabadii baa ku jirnaa taliye maxamed ilka case aad iyo aad baad mahadsan tahay kelmadda ugu dambeysa shacabka aadka idiin taageera gudiyo dibad aad leedahay waa maxay barnaamijkiina waa soo gabagabaynaa hala soo dhaweeyo ubaxu hays qabsado casaanka laygtaa la soo diro waxaan leeyahay inta wanaagga jecel ee aan doonaysa in somalilan ay cagaheeda isku taagta cadaalad sinaan oo ubadkeenna anigu ubax qurux badan ayaan doonayaa ayagoo laamiyada laafiyoon ay cadaalad haysta aan arko intaasaa igu dhan anigu xoole kama rabo hanti kale kama rabo waxaan doonayaa inay nolol igu noolaadaan ummaddayda somalilan ee aan aadka u jecelahay cadaalad inay helaan ayaan doonayaa shalayna waan u dagaalamay maantana waan u dagaalamaynaa war anigu cidna uma jecli cidna uma eexanay wadaninima iga dhaba somalilandnima iga dhaba cadaalad baan doonayaa cadaalad aynu helno waa la waayey annagu xoreynta dalka ayaanu ku jiraynaa ummadda reer somalilan ee xalaasha aan waxaan leeyahay waad in salaamaynaa halkaa taageeriinna ka wada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baad mahadsan tahay kaasuna wuxuu ahaa taliye maxamed ilka case oo ku sugan xerada lafteeda caawa waxaan idiin rajaynaa casho wanaagsan taliya carana nagu salaan waxaad tiraa ninkii muuse habeenkii ma seexdo saas baad kudhammaan salaam baan idinka sidaa dhammaan ciidanka ciidanka dib uxoreynta somalilan iyo saraakiisha ugu sarraysa iyo taliya iga gudooma ummadda wanaagga jecel aad iyo aad iyo aad baad ii salaamaya aad iyo aad mawlid adna si qaas ah ayaan kuu salaamay waay saaxib waad ii istaagtay allah ha ku sharfo allah ha ku sharfo allah hayda ilaaliyo allah hayda ilaaliyo aad iyo aad aad iyo aad walaal aad maa I love you aad iyo aad ka qabnay aad uu maadsan yahay taliye maxaad ilka xasan hala sii dhaweeyo odayga hala sii dhaweeyo muuse hurdo waa uga dhammaatay inshaallah habeen walba dhinaciisu eegaya caara ma soo galay caarna waa soo socdaa waana la waxaana haystaan runtii gawaadhi iyo ciidan ku filanba way haystaan ceeri gaabana wax saan ii sheegay waa meel haddii 10 qof qabsadaan haddii 10 nin oo ciidan ceeri gaaba qabsadaan sinaag lagama saari karo istaraatiijiyadaasna waxaa keenay xilligii la dowladdii soomaaliya siyaad barre ayaa la ogaa waxaan u rajaynaa insha allah guul maadaama ay runtii hariyo habeenba inoo taagan yihiin waqtigooda iyo timekoodana ay inoo horeen innaguna waa inaan jeeb ka furnaa hablaha halganka ku jira aadka runtii halganka uga qayb qaadanaya ragga dhammaantiin iyo xukuumadda cidda taageerto dhan maca reer soomaaliya cidda taageerta soo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada aad baan salaamaynaa waan ku salaamaya taliya aad baan ku salaamaya mar labaad alex anas sidoo kale anas sidoo kale mawliid aad iyo aad aad iyo meel baad nagaga taallaa meel baad naga taallaa walaal aad baan ku salaamaya okay okay insha allah guul baynu insha allah rajaynaa guul iyo gobonimo guul iyo okay barnaamijkii aynagu tala galnay waraysiga taliye maxamed ilka case intaasuu inagu soo gabagaboobay
هداي صورت قال نقطتي وحن صوقة بنا يا هالقف أما الله بقف سأين برنامج كا وصوح إنه بل هالقف هالجماعي أن صوقة من دونا هداي صورت قال نقطه عرق وصعدي عد كل دقيقة كرتاب ما شفته موسرة ينسو ديون بالسوقي أوكي بروحنا إيجي يا هالقف أو رنتي تدك هالجن ككشرة أيان صوقة من دونا إنك صوري سيجاي نقول ترى قلناي إنه مجنان ساي ساق قادنا قف كاسن صوقة بنا يا فضلا هدي أتقبل كرسوقة بو هل يلا بق قطب أو تاجر لا هو تاجر ونموت صوري سيجاي محمد كعسك قادني لكن شعبك تاجر سنة رنتي ما نتورن رجس سنة هل قف قف عدكوا ذكوا هلا أيان ربنا حكومة دا بوغاديو تاجر أوكي قف كاسو حن ملاين يا اسمه ما قلينا إن وحنا كسو جبين دونا كده. برنامج كده تحسو كسو جبين يا أبو مهتم تهين. عرقول ها يمك ها أنت يا رجل مثال السوق رفيف عرق فيف محمد الكعسي تلي محمد الكعسي. عيدا كوي كبدين شن كوي كبدين وشن كوي كبدين هين. جديد كهستان بقول جاري وعبد بلاء شن كاره وأنت هستان. هوبك النوعية ده وجودن بيجي شنطة لشيكة سوق ورمشوي وهاي مسؤول الله ياو عيدنكو هدي لا بقولك قاري أي نقدين ده رمشوي والله يستح سعدة ولا سكسيقة عيدنك سديب عيدنك كهرت سديبة تذكر شعب كله تعبان مايو تذكر لكن دمبليا شاء قبر يرب اللقضية قبر ليك باللقضية أوكي een fifa arre een dhamaan xukuumadan cid walba taageerta ama cid walba xaq u dirra taageerta waxa way way soo dhaweynayaan way soo dhaweynayaan waayo iyagu cadaalad bay raadinayaan marka cidii ka caawin karta ilka casa arre nagu salaam ilka casa amisha waxay tiri ilka casa arre nagu salaam kulli caawad la cashaynaysaa nuux baasana filinkiisa waa la qabtay ninkii ciidanka baasta ma la kariyay عبد الله نوح اللي عبد الله فضل له عبد الله محل عوالة لا بيسكنها بسم الله الرحمن والله ولوك عوالة الله شهر ولوك وجيه كليب كان ذا وجيه توسع دين وركع هيا شو قدر نكرر لك عسى وها إلى لذا متحتوية ذا سمال لان إن بدن بكسر شقي وصاد الله عي السلام بو يرانكو جلاي دوادر كيسان ما تشرفت يسي كرا ديسة عدى للدر وقارن واي وحنا الشيء جاي إلك عسى هذا اللي ديسة هدام خير الدبتة قو عدو والله عيدا ككمل عدى للدر يعني هدو هري دونان guriyo loo dhiso doono mushaarka loo kordhin doono een xukuumadaas runtii ay noqon doonto xukuumad ciidanka wax tarta ayuu sheegay ee waxa kale oo inoo sheegay maxamed ilka casee talayeena in ciidanka ee gudaha maca Soomaaliland jooga kuwa is garanayaan baaq buu diray si gaar ah ula hadlay ee iyagaana de la xiriir kartaa hadii aad rabto inaad goosato kale horta goosashadii imika sheekada way dhaafto caadi dad baa guriyo imika caadi baa loo baxayaa maalintii caadi baa u baxayaan ciidanku nool buu xornaysaa umar buu dhab halkaas aan maraya bal ninkayga ka hooyada goblanto hayga dabi maad waranay ka hooyada ma sakalad umuhu hayga dabi maad ee runtii waxaad arkaysaa maanta waxa shirayay nuux baasto ninkala magaciisa baad baasto wa baasto nin baasto wuxuu sheegaya nuux baasto iyo inankan ariga ku raac jiray ninkan ariga ku raac jiray Australia maarad ee la yiri marna qaad buu imin jiray marna la yiri sabreed buu gabadhiisa kaga degana